salaadiin toodayaasha wax garadka xildhibaanada iyo cuqaasha ka soo jeeda gobolkaasi saaxil ayaa shir jiraa isku yimaadeen shaaca kaga qaaday in muddo uu dib u dhacay shirkii beeshaas u balansanayd ee bahar saafka waxaana saasi ka sheegay in shir jiraa isku yimaadeen magaalada hargeysa iyagoo tilmaamay in sababta taagan ay ka mid tahay deegaanada ay beeshaasi degto ee abaara ka jiraan iyo waqtigii xashka awgii uu muddo bilood dib ugu dhacay shirkaasi iyagoo arrimahani ka hadlayna waxay tilmaameen halkan waxaa isugu yimid ciise muuse weyne oo go'aan ay gaadheen halkan haddii alla yidhaahdo ka iftiiminaya halkan waxaanu ka iftiiminayna sirkii ciise muuse ee shan iyo labaatanka loo qabtay bisha sagaalaad shan iyo labaatankeeda loo qabtay duruuf awadeed oo ka mid tahay abaar ima ka jirto oo beeshii haysa iyo hawlo kaloo badan waxaanu ka siray oonu isla garanay annagoo ciise muuse ah waxaanu isla garanay bisha Oktoobar soddonkeeda haddii alla yidhaah annagoo rajaynayna in raxmaadka dayrada laynoo shubo إن شاء الله تعالى إن أنا برواقه كشره أنا قوي إلهي كرجينين وحانو يصدقرني دروفة وذو دين أنا طوبو ديقن سيداسان هل كان كيف تيمينينا أنا قوت بغيدي عيسى موسى أو هدي اللي دا لبا دي قريب اللي شيقينا أدن أو اسكم مدا إن أنا طوبو ديقن een muddadii maalintii dhaweyd la qabtay degdeg ahayd aan laga fiirsanin awoodeed oo bishii xajka iyo ay isku beegmeen oo aan xilliyo badan bisha tobnaad soddonkeeda sida chiefku ba sheegay ayaanu mudaynay cid kasta waxaan leenahay idinkoo nabada ka soo qayb gala waa loo dhan yahay wax dhibaato ma jiraan ajandaha shirkana tobanka oday baa soo gorfayn doona markaanu dub isoo aragnay ee aanu dub u wada xaajoonay ee aanu xaaladaha taagan eegnay waxa ay nala noqotay in aanu bil dub haddana u dhigno oo aanu bil ku darro muddadii hore ee aanu qabsanay sidaa daraadeed annagoo u dhan maalinta uu sheegay chief caaqilku ayaanu ku wada go'aansanay in aanu qabanno shirkan horta dee tala kasta taalay noqotaa aadamiguna wuu tashadaa baa la yidhi taallaana socotaa shalayto ilaahay wuxuu noo dooray waanu isku raacnay oo runtii annagoo dee dhinac kastaba ka eegnay in soddonka bisha Oktoobar sidaa uu sheegay chiefku uu shirkeenii kama dambe isku dhaco insha allah bidmi illaahi alkariim waa haddii ilaahay ogolaado weliba waxyaalaha keenay inaanu dib u dhignano waa waxyaalaha na qanciyay weeye duruufna qanciyay ayaa meesha timi way ka mid yihiin iskuulladii la furayo oo important ah oo abaaru ka mid yihiin oo hawlo kale oo aad iyo aad inoogu ma taqaanay aadka oo iyaga laftoodana aan waxba halka ka sheegayn oo iyaguna soo dhayo daariteeda dee dhammaystirkeedii la dhammaynayo arrimahaas oo markaan isla eegnay waxaan nidhi shirkiina idin fudud idinkoo dib u dhigtaa sidaa awgeed waanu ku qancanay ilaahayna waxaan ka baryayay inuu ilaahay inagoo tawfiiq iyo mataqaanaa midnimo ku wada tagna waxaanu leenahay waxaanu ka raali gelinaynaa muddooyinka dib u dhacdhacay ayaanu shacbigii ka raali gelinaynaa na sugayay muddada dheer iminkana dayrun buu ilaahay inoogu hagaajiyay alxamdulilahi rabbil caalamiin ugu dambeyntii waxa halkaasi ka hadlay oday muuse dalab oo kulankaasi soo afmeeray waxaanu yidhi markii arrintaa dhan walba laga rogay waxaa la isla gartoo la isku raacay niyad caafimaad qabta iyadoo lagu wada hadlay in muddada odayaashu sheegaan laga dhigo oo insha allahu roobka dayrtuna doo xaajooyinka kale la taabtay qaarna la taabana la dhammeeyo waan isku raacsanay arrintaa waxaanaanu muddada ka dhiganay shirkuna degoladii magaca guuda sheegay degdeg uma baahnay shir ballaaran oo xaajadiisa la dhammeeyay ama u baahayay saa dareed baanu dub ugu dhignay cismaan axmed cismaan telefishinka caalamiga star magaalada hargeysa